والوجي هاي لابد يكون جلواتي كود ودن كان كدع وح كدع وح سببته وها وحيد عبر أنت شعبك يدتك حرية دي سوريهاس ها هلا أمد كلاو سوماليا ده ولا هندا ده يعني هلا جوجيو هندا ده ودن كان ده لوجي كان يعج جولين اختيار كقاعد هدي أكو تهين هد سعدي هلا دي أجادي هدي كلا تدتك هندا ده دي هلا كدافع ريسو حرتان كي حقد رضاها إيوري على النور صلاة يو وح كدع هواي هر علاش بيه horta wariye cal nuur salaad sifada uu ku xiran yahay inay sharci ahayn iyo qodobada dastuuriga waxa soo dheer waxa sheegay xilwaankiga hore laakiin waxa rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharaxa ahaa qudbadiisa qudbadiisa waxa kamid ahaa dadka fikirkooda lagu mahandadaayo qof aragtideeda lagu macburinaayo kala duwanaashaha afkaarta ma diidi doono dadka kuma xirayno maantana waxa socoto wiil yar hadduu wax ku soo qoro facebooka haduu yahay shaqaale wasaaradda la tagaa waxa lay mushaarka laga joojiyo shaqadaha laga saaro haduu mid kale yahay hadii intaas wax looga qabo waayo waxa la sumeynaa waa la weeraraa waa la xiraa dawladda waxaa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda saxaafaddan wixii ay soo marto waa loog yahay dawladda haday yeelato dhaqanka argagixisada ee 2016-17 waddanka ka jiray la dili jiray wariyayaasha ee habeenkii loo boodi jiray ee idaacadaha la balliqaysa jiray marka waxay noqotay xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan la galo waa la ogyahay 2020-kii waddankan ka dhacay wixii ka dhacay waxa sababtu u ah waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka dadkan ayaa mar labaad lagu qasbin badbaado qaranti iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo barnaamijyadii aan la keenin madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hal badbaadiyo inuu maanta soo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan dadkii la xiraayo sida diktatooriyadii loo dhaqmaayo dadka akhtiyaarka laga qaadayo waxaasoo dhan dambi waaye qodobada iyo xeerka ugu yaqaanaa madaxweynaha qof waddankan joogi jira waaye madaxweynuhu waxaan cod dheer kugu leenaa anaga xildhibaanada golaha shacabka ah wariye cal nuur salaad xorriyadiisa ha helo midda kale waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan horta anshaxumo maxaa la lahaa anshaxumo waxa loo yaqaana sharciga ma yaqaanaan horta war waxaas waa ceeb boolisku markay hadlayaan hadal asluubeysan ha ku hadlaa dadkiiyayna sumcad dilin yay sharafka ka qaada midda kale qof oo tuhunsane ah sharciga ma qaba in lasoo sawiro horta sharciga qofka markii eeda lagu cadeeyo kabacda oo dembilo noqda lasoo la sawiri karaa laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dembiga looga cadeeyo in inta lasoo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaarayo madaxweyne waxaa leenahay waxaas ha ka joogaan waxa sameynaya taliska booliska ciidamada aday ku hoos tagaan madaxweyne warkaas dib ugu noqo xorriyadiisi wariyahaas ha helo ummadda kaloo soomaaliyeed oo la handadaayana ha la joojiyo handadaad waddanka dadaa lagu yaqaanaa iyo caga jugleyn iyo akhtiyaar ka qaadi haddii aa kuwii tihiinna had iscadeeya halidi ogaaday haddii kaleeto dadka handadaada iyo halaga dhaafo xildhibaana golaha shacabka dhahay waa lii handaday 4 iyo 5 la handaday hay-adihii dowladda iyo ciidamada waxa loo diray dadkan oo shacabka oo dowladda taageerayaasheeda u ama u shaqeeyo oo aragtidooda sheegaya maahane waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka waddankan uu ka hana qaadi waaye argagixisada inay la dagaalamaan ay handadaan kuwaas ma handadi karaan taas cagsigeeda iyagaa marar mar la handadaa marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taragta taagta daran iyo shacabkii iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb madaxweynuhu arrinkaas soo farageli laamahaada booliska haddaada ka warqan waxa ay ku howlan yihiin waxay ka shaqeyhayaan wixii loo diray maahan wax badanaa ognahay laakiin dowladnimadaan u turaynaa madaxweynuhu laamaha amniga shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan handadaadana ha ka dhaafaan usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahablas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahablas internet blas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah